رئيس وزراء حكومة فدرالك الصومالية محمد حسين روبلي ayaa kormeer hawsha lagu furay isla markaan looga qaadayo qaar kamid ah wadooyin ku xun maqlaasiin dhawaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Talaabadan ayaa qayb muhiim ah ka dhaqangelinta heshiiska nabadeynta caasimadda ee lagu gaaray magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda ayaa tagay goob aan sida uga fogeen isgoyska dabka iyo isgoyska Marina si uu indhihiisa ugu soo arko hawsha ciidanka iyo carrada looga qaadayo goobahaasi muhiimka ah. Waxaana ka qayb qaaday dhinacyada dhawaanta xurgufta ay ku dhaxmartay magaalada Muqdisho sida mucaaradka iyo xukuumadda. Ugu dambeyntiina ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in amniga caasimadda magaalada lagu wareejiyay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa Ilaahay mahadiis maantay inaan ka soo qayb galo furitaankii wadada ee dabka hoostiisa ahayd saacadan wixii ka dambeeyo waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho u sheegayaa inaan ku wareejiyay mas'uuliyaddii magaalada iyo wadooyinkeedii iyo ammaankeedii taliya xijaar wabillahi tawfiiq waana mahadsantihiin waxaan rabaa nabadda inaad sugataan oo nabadda gacana bir aad ku qabataan marka walaalahay kulli waa mahadsantihiin taliyihina waa kana ku wareejiyay waxaa farxad weyn ah maanta inaan imaado isgoyskii Marinayo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan halkan soo booqdo wadadana aan furno sidaa darteed waxaan ugu mahadcelinayaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay furitaankan waxaan rabaa inaan ku wareejiyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed isgoyska Marinayo Soomaan meeshaan taagna waa ka codkaas rabay inaan ka maqlo waa kaas marka waa mahadsantihiin billahi tawfiiq idinkana ajra iyo xasanaad Allah idinka siiyo aad u mahadsantihiin موسى محمود جيسو ستار تي في مقدشو.